xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay hantidaad ku hayso musharixiinta kala duwan ee iska soo sharaxaya xisbiyada mucaaradka, qaarkoodna ay tilmaameen in xabsiga loo taxaabay, sidoo kalena qaar loo hanjabay, taasoo sheegeen haddii ay sii socoto inay caqabad ku noqon karto doorashooyinka. Waxaana sidaasi ka sheegeen shir lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo ka dhacay magaalada Hargeysa. nin baa musharax xisbiga madana noolaha annaga ninkaa u ahaa musharax nin dhalinyaru ahaa iswiida ku ka yimid waxay isku fahmileen wasiirka ganacsiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland dabeetana odayaashiisii iyo cabaashiisii buu soo kaxaystay xafladii baanu goorama u qabanay waa la wadadawan karaa dabeetana wuxuu goorama tagaala soo xero inay kuu baxsada iminka ilaa meela ilaali meel jiro ma garanaya jiif caaqilkiisii iyo labadii nin kaloo loo soo socday saddexdii ba waa xeray dor baan baa la sii daayay soo soo maqada dor baan baa la sii daayay markii la sii daayay shuruudii lagu soo dayayna waxay ahayd in tv-ga la soo fadhiisiiyo oo yidhaahdaan maan waan dooran musharax mooma aha waanu qaldamay wasiirka waan faalin garanaynaa inankaasina waa dambiyada saasaa musharax nagu hay horta waxa socda oo waxaa maba ahaba inuu doorasho ka qayb galo intay dadka u cid musharaxa u ah ee manaysoodkii xidhan yihiin inaan waxay gurun faysal yidhaahdo ma ka qaybgelinka doorashada waayo waxaanu arkaynaa cadaalad darrada nagu dhici doonta inta soo socotay kale baan ku dhaartay musharaxiintayadii inta xadhig loogu hanjabay ayay noogu imaan kari waayeen hudheelkii aanu ku jirray taasoo kale waaye maxaa doorasho lagu gelaya waxa weeye madaxweynuhu waa inuu dee wasiiradiisa iyo barisaabadiisa waxyaabahan ay ku kacayaan waa wax aan loo dulqaadan karayn iminka durtaba annagu dee waxay noqonaysaa inay nabadgelyadii hadhowto ay nabadgelyadu waa waxa keliya Soomaaliland ku dhisan tahay nabadgelyadii inay hadhowto effect garayso ayaan ka baqanaynaa isla xalayto inaan candidate noo sharaxnayd cuqaasheedii oo dhan ba la xidhxidha maxaa aa u tagteen xisbiga wicid maxaa xisbiga wicid aa u tagteen ayaa candidatekii lagu xidhxidhay waa wax dee lala yaabo waa wax aanaan qaadan karay waxaa jooga halkan soo maxay tahay sons of iyo civil society-gii nek way joogtaa dee adeer reyalna dhexgala intaan dhibaato iman na dhexgala khatiyaan baanu ka taaganay dowladdii candidatekaygii bay eryanaysaa way xidhxidhayaan laba inanba maanta naga xidhan wax allaale wax lagu xidhay la garan maayo xisbiga wicid maxay isaga soo sharaxdeen ayaa lagu xidhay de balyaan uu cabanaa waa taase waxaa la leeyahay doorasho ha la galo doorashadii waxaa ka harsan saddex bilood oo keliya dhanka kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ayaa walaac ka muujiyey waraaqda dambilaanta oo ay sheegeen in loo wareejiyay xil ilaalinta taasina ay tahay caqabad aanu wasiir daakhiliya lahaa waxay kulmiyo samayn karayaan baan garanaya beenidii sheegmaayo intii qofaan garanayay sharaxaysa markiiba waxaan ku ogay imiila fudu tobanka waraaqihii dambilaanta markiiba la soo qaatay horta cid aniga iga xaya kuma jiran waayo waxa gabadu gacanta ku haystaa markaa kadib baa lagu baraarugay oo waxaa dhacay in markaa isbaaro loo dhifto musharaxiintii labada xisbiya mucaaradka ma kala socono waanu ka samayna anagu haddii xeerla laga qaadanayo waxba kama qabno awalba inta cid loo dooy baadanku warqad qofka soo siiso ayay xeerlaanta warqada siin jirtay haddana cidna waa laga qaadan jiro xeerlaanta waa laga qaadan jiro doorashada printorada soo dhacda haddii imika xeerlaalinta limi oo tafaylinka dambiyada haysa waxba kama qabno laakiin qofkii dowladdii ayaa gacanta kula jirta magaca qofka halkaasu yaalla qofkii xisbiga mucaaradka ama u cid ama wadan musharaxu ah haddaan eego xeer ilaalinta harasman baana lagu haya candidatekaygii ama maxay tahay dadkii musharaxiintayadii kolkay waraaqda doontaan waa lagu soo hadidaya xukun aan laga qaadan karin maxay tahay racfaan hadduu qofkaasi ku dhaco ayuunbaa laga reebi karaa doorashada de xeerkii doorashadu wuu inoo qoray de ilmaada reyaal anagu aad baan u cabanaynaa aad haddaanu xisbiyada mucaaradka ismaan axmed ismaan saab tv hargeysa.